مسافريي وحي ترتي إنه غير سومالي لهان سياسة دوين كل دوين هاي كونفور إيه سومالي وين كارتاكني لكن دادك الشعب كاي بعمشين رسول حسوده وصيد عالم كل رسول حسوده وحبلا جمان قبين لكن وقتينو محو هاي قبل لا قبل كأي شوغاني وبدأي والاس عرض ولا كتيمي كونفور قبل كاسو مددير وعكب حواي دل يا خلخل يا وحيا به سومالي كالسعودي وحو أك أيا كسونا ونغضي أرين تاسو دبيتنا وحي كانت يتوهم فربضا ويدات كوبل كديرا وادات سلالي وادات سيقارنا تي او نغضو والسويدي وريا وحوا داد عن دي كوبل كودي لنباتش وقبالي بالمركة ورد سيئل نوغو سوهو بصنو إن بروس داد كي كوبل كودي لغو علي إذا والله أقرا وإنه بايع مشتريان وعلا نبي تشيرين oo muxuu hay boqol goori taas laga soo ashka toodo xagga dhaqanka iyo maamulka MHA baarsiga laakiin leeyno dadku waa dad idno yimi waa la soo dhaweeyay reer la saaro laakiin maanta markii dilki batay waxay noqday in dadkii la yiraahdo baroorta aan iskala saaro wixii Soomaaliland ama wixii kale laga saaro gobolkii takhri loo bay waxa dadkaas in la dhaqaaleeyo si walba loo hayay si wareegsan loo amba bixiyo oo la ixtiraamo oo la taakuleeyo oo wuxuuda loo ururiyo laakiin waxaan ka xumeeyay nimo kale ee magaalada Soomaaliyeed baad Soomaaliye laga masaafirinayay badal waxa soo waxa ku dhimateen waxa lixda isku dilaysa sodon ka sanadood waxa u kala bixi laadheen waxa meydaanka iyo beenta iyo xiyaalka ku noolid waxa maanta isku dulmeysaan dagaalkii uu dhamaaday dunidu laba isku dilaysa Soomaaliye isku dilaysa konfur anuu ma ay kala garan maayo laakiin oo islaam uu liba marka waxa weeye dadka inta tahli kirwaay inay dhexdu ka heshiyaan waxina wax weeye wixii gargu i weeyday ama min meesh ku jira baa lagu soo daray ama min meesh ku jira laga saaray waxa muuqata waxa ka maqan inuu yahay cadaalad iyo sinaan iyo istaxgeliya waa nimanka muxuu hayay inagii inale hadda ay soo doosana ka hor ka tagnay inuu wali xoog kaga iska saaray oo odagi wuxuu gowaan si aad baray ayuu dariiq marinay ayay wali maanta waxay leeyahay dad Soomaaliyeed wax laga soo masaafurinaya dalso war ma jirto Soomaaliyeen wadana wax weeyaan Soomaaliye Soomaaliyeed bin kale laakiin dad walaalo de isku jinsiyo isku diino isku hay wax u nahay wax wal wax badiya wax yar ka dhaxayaan laakiin siyaasadu inay mar xasi dowladnimadu marka waxaan leeyahay dadkiina waxaan tiraahdaan hadhibina laakiin hadalka kale uu na dhibaya tabooti buu yahay xumaan buu keenaya wixii horaan xasuusanay nabarada horaan ugu dhufateen adeer nigidaaya wararka marmar uu raacsiisan aad meey waxna wax tii aan qaadmeynin marka wixii qaadmeeyay waa loo qaadaya wixii aan qaadmeynay dib baa looga xisaabtamay leeyeen laakiin cidna dhacayayoo Soomaaliya cidna ma dhacdo wixii ka weyn u deenay Soomaaliya sababani miskiino ciwaan briisisteen ciwaan kisa xuquuq falayna waxa la waxaynu 30 kii sano wada lahayn bir faraag qaad seen marna ma ka u kala nabad galo iyo maamulada maamulba waxa uu seenu wahaayay marka ma qabo cidna dhacmayso wuxuudana laga qaadimaayo waxna waahati guurtay aad ma guurtaa guurta way qaadan karaan ma guurtadana de waqti ay la xisaabtamo dabadeena ilaa waa maxaa lahayd waa nimanka muxuu hay iyagu ogsoodna sayn kala maqanahay oo in xuquuq kala tagnay haddana wali maanta waxaad ku hadlay aad baqlasa ku hadlay marka waxaan leeyahay war ilaahay ka boqor naftina runta u sheeg oo in kala tagnay oo in kala tagnay wala rujuu abadan mana soo noqon dad waa ma noqonna misnabad gelina sawir ka xog roonay dewaan iska keen celina Cabdi Rashid Cabdi Wahab Hussein Universal TV Argeys Hukoomada Soomaaliland ayaa magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay ka tarxiisay in ka badan 700 qof oo isugu jira haween, caruur iyo dad maati ah oo kala duwan kuwaas oo si degdeg ah looga saaray magaalada Lascaanood iyagoo loo sii sheegay sida ay warbaahinta u sheegeen dad kala tarxiilay ayaa waxay deganaayeen magaalada Lascaanood in muddo iyagoo halkaasii shaqo iyo waliba ganacsi kala duwan ku lahaa hadaba arintaas waxaan wax ka weydiinay professor Mubaarak Ibrahim R oo kamid sharciyaqaanada reer Soomaaliland waxaan arintaas ku tilmaamay mid ka hor imaanaysa xeerka xuquuqul insaanka iyo waliba shuruucda dalka u yaala waxaan xukuumadda Soomaaliland ee hoggaamiyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in arintaas ka laabtaan oo dadkoodi guryahoodi iyo ganacsiyadoodi dib ugu soo celiyaan su'aashaad weydiisay ku wajahan dadka laga mustaafiriyay Lascaanood ee u dhashay koonfurta Soomaaliya anigu shakhsiyan waxaan u arkay shay aan sax ahayn
sababtu waxay tahay arinta waxa ka soo horjeeda muslimnimada soomaalinimada dhaqanka soomaaliyeed iyo shuruucda dalkeena ay ka soo horjeeda qof meel degan oo is ogeyn hal mar in la qabto oo la kaxeeyo oo caruurtiisa laga dhax kaxeeyo oo xataa aan war badan haynin isagoon diyaar garoobin hal mar baabuur laga tuuro la mustaafiriyo arintaasi aan qaldan baan u arkaa qof kasta oo dabad tagay oo dalka ku soo noolaadayna xanuunka leedahay in lagu mustaafiriyo uu dareemi karaa arintan markan ka hadlayno sharcigeena ka soo horjeeda qodobka 26 dastuurka Soomaaliya wuxuu sheegayaa qofna dambi aanu gelin laguma qaadi karo yaani qofka dambiga gel keligii waa mas'uul ka ah dambiga uu galay dadka kale uma qaadi kartid dadka nimka la mustaafiriyo waxa lagu tuunsan yahay dambiyo badan oo meesha ka dhacay ayaa tuhur kamid oo galay saasa loo mustaafirinaya sida runtu ma aanu maqalay laakiin disoorka wuxuu qabaa war qofkii dambiga galay oo kaliya ka mas'uula qof kale lagu qaadi karo iyo shacab la wada eedeyn karo disoorkani ma ogola bal disoor Soomaali wuxuu si toos ah u sheegayaa dambi marka qof lagu qofka ciqaab marka la saaray dambi waanu jiraa dadkan ciqaab baa la saaray waa la mustaafiriyay meel ay joogeen baa laga mustaafiriyay waliba si runtii aan sax ahayn baa loo mustaafiriyay waa ciqaab ciqaabteed xeerkii jideeyay iyo qodobkii jideeyay ayaa loo baahan yahay disoorkuna arinta waa diidaya dambi aanu xeer jideen lama sameyn karo taa waxa ku sii dheer Soomaaliland iyadu waxay go'aansatay inay runtii madax banaanaato waa go'aan Soomaaliland iyo shacabkeedu ay qaateen laakiinse wali caalamku ma wax talaafin caalamka marka shuruucda caalamka loo eego ee xuquuqda insaanka loo eego arintii Soomaaliland ay sameysay waxay noqonaysaa arin ka soo horjeeda xuquuqda insaanka oo maxaa arinta cadeynaya waxa cadeynaya dowladda Soomaaliya ilaa hadda hal dal baa loo yaqaana qof ka soo dalka gudhiisa ku dhex jira waxa loo yaqaan qof dalkiisa jooga loo yaqaan hadii goob kamid qasab inta lagaga kaxeyo meel kale la geeyo xuquuqda insaanka way ka soo horjeedaayo waa qof deegaankiisa qasab laga kaxeyo noqonaya laakiinse Soomaaliland iyo dadka waxay aaminsan tahay inay dalkeed inay ka go'day Soomaaliya laakiin shuruudda caalamiga waxay dhigayaan inay Soomaaliland wali kamid tahay Soomaaliya dadka haydaabka wada degana ay Soomaaliyihiin qofka soo kamidina meeshu doono u tagi karo marka qodobka marka aad eegtana arimaha kharijiga Soomaaliland dhinac buu dhaawac kaga keeni karaa qodobka waxa ku raacaya marka aan eegno Soomaalinimada dadka koonfurta degan Soomaali meel kasta Soomaali ka degayeen burcay degayeen Hargeysa degayeen Boorama degayeen in shacab gaar ah loo target laga dhigto meel gaar ah degano iyagu awooda la saaro arintaasna sax ma waxaan sax ku noqoneen reer Soomaaliland koonfur bay degayeen bay dhabeedeen Kismaayo degayeen dadii baa iman karta wax ka saa dhici kara marka in arintaa sida loogu degdegana arin runtii saxa runtii ma noqonayso waxaan runtii ku soo koobayaa xukuumadda Soomaaliland aan runtii ku booginaya Soomaaliland waxay u go'day waxa weeyaan in dulmi bay ka go'day dulmi bay diiday waxay u go'day qodobadii mabaadiida ku go'day todobadii qodob ka mid ahaa cadaalad inagi maanta cadaalad darra inaan la nimaadno shacab masaakiin oo caruur oo dumar ku jiraan oo ragii ku jiraan hal mar in la kaxeeyo oo runtii la mustaafiriyo iyagoon waxba loo sheegin loo digin waliba deegaan dee caalamka marka loo eego caalamka muran badan uu ka jira la oran karo doodihiisa in qaabka loo galo runtii waxaan arkayna sax ahayn naxariista iyo muxaahid iyo dadka in muxaa la soo dhaweeyo shacabka Soomaaliya waa wax ku caana maaleen waana waxay ku dhaqan yihiin cadaaladuna waa Soomaaliland amniga u horseeday marka cadaalada raa in laga fogaado oo dadka la dhaawaa mushkilad waxaan ku arinta laascaanoodna waxaan ku soo koobayaa laascaanood hadii aan rabno inaan dejino waxaan u baahanahay koow laascaanood iyo Hargeysa inay u sinaadaan adeega bulshada laascaanood iyo Hargeysa inay u sinaadaan dhaqaale fursadaha dhaqaale laascaanood iyo Hargeysa waa inay u sinaadaan matalada iyo cidda u matalaysa xukuumadda laascaanood iyo Hargeysa waa inay u sinaadaan khayraadka dalka laga helayo laascaanood iyo Hargeysa waa inay u sinaadaan xuquuqda iyo muwaadiniinta inta marka la helo shacabka soo raascaanood waa la heli karaa laakiin qori iyo ciidan iyo cagajuleen midna lagu heli maayo xukuumadda Soomaaliya waxaan u sheegayaa wali wax badan baa jira oo Soomaaliya iyo Soomaaliland iskaga xiray yihiin oo disoorkaaba sheegay qodobkiisa 108 wuxuu sheegayaa xeerarka Soomaaliland wax laga dhaqmaya xeerarkii Soomaaliya laga dhaqmi jiray inta aan xeerar laga sameeynin baynal koorkeena xeerka ciqaabta guud xeerka habka ciqaabta xeerka habka madaniga intuba oo kii Soomaaliya wax badan bay naga dhaxeeyaa xukuumadda wax lagu baaqaya shacabka masaakiintee la kaxeeyay in runtii kiiskooda dib loo eego caruurtoodii dib ugu soo noqdaan hantidoodii dib ugu soo noqdaan sifar wanaagsan runtii loola dhaqmo wixii qalad sameeyay dambi galay ha lagu qaado laakiin shacabka caadiga way loo gargaaraa.